وأقرنتو قاب قرحون قوصر كيدن قوكن حي سيدي قراح سوحي لعضي إندهي هيك قباتا إندهي هيك قباتا وانكر غلقا تراها كم قرني بات داها قيركا أدئكا عشوهم كوكبو بي أرك تدا قيركا أدئكا عشوهم كوكبو بي أرك تدا وانكر غلقا تراها كم قرني بات داها قيركا أدئكا عشوهم كوكبو بي أرك تدا قيركا أدئكا عشوهم كوكبو بي كوكبو بي أرك تدا وادشلو يني كونتو I love you baby girl انا احبك يا حبيبي انا احبك يا حياتي انت عمري December 2006 da'deedu waxay ahayd 15 sano sidoo kale waxaan ka cabsan jiray mugdiga habeenkii xataa sarirta markaas seexanayo dhinaca armaajada aan fiirin jiray waay dhinaca daaqada aad baan uga cabsan jiray hadaba koonayaasha gurigan waa laga cabsanaya waxay la tahay qolkan inuu qof igula jiro waxaa sameeyana waa garan waaye run ahaanta habeenkii dambe waxaan go'aansaday inaan dhaqso seexdo sidoo kale muraayadda waan soo dhaweystay haddaba waxaa isircaaw talo waxa isoo weeraray waa inaan ka wardoonaa bis hurdadayda ay qabatay oo soo seexday ha ugu dambeen anigoo muraayadda fiirinaa hurdada ila carartay lankina waa densaday iga tag waa daalay cabaar kadib waxa ay kiciyey albaabkaa fiiriyey muraayaddana waxaa ka dhex arkay wax madow oo armaajadeyda hortaagan bismillaahi raxmaan raxiim waxaan maxay intalo lankiyaa daaray waana ka waayay wax meesha waalidiinteedaa u sheegay waxaan ku yiri rumaana ilaalisaan maxaa dhacay aniga habeen walboo la soo weeraray hal isbuuc kadib anigoo qolkayga jiifo ayaan soo kacay habeenkii waay kuleyl fara badanaa dareemay inaa qubaystaan rabay bahalkiiaaba arkaba anigoo qaylinaya qolka ka soo orday waxaan u imaaday waalidiinteyda waxaan ku yiri qolkaas dambe ma seexanaa ogaada aabbeen wuxuu igu yiri habeenka dambe ana halkaas seexanaa maya aaba halkaas aadin waa halise maya maya waxaana aragta waa inaa arkaana bis habeenkii dambe aabbee qolkaasu seexday wuxuu igu yiri alaabtaada dhan soo qaado qolka hooyo u guursaco okay aaba amarkaadaa jiro bis habeenkaasna waxay ahayd habeenka krismaska hadiyada badanaa naloo keenay hooyaday aabbahay way wada sheekaysteen ugu dambeen qolka hooyadayaa soo galay bis anakoo jiifno ayaan t v yara daawanay ugu dambeen hurdaan qabatay waa seexanay cabaar kadib qeelaan ku soo kacanay aabbahayuuna ahaa wax qeelin wallaahi aad baan u naxnay naahedha gabadheedii soo bax bal aabbaha soo fiirinay qolka markaa imaanay waxaa aragnay aabbahay oo wadnaha lagala baxay faruhuna ku fiiqay muraayadda waa fahmi waaye marka waxaad ka qaldan namaandho cadii oranay wawan wac ha waxaa sameeyo aad garan weyn ugu dambeen aabbahay wuu dhintay waana ka xumahay xumbo afka ka soo daadiyey haddaba maalintii dambe aniga iyo dhammaan familka waa soo wada guurnay oo gurigaas cabsidiisaa badneedba waxaa jiro ninkoo adeerkii ah wuxuu yiri buuggan xasuus qorkan ayaa iskale meesha saaran ow ninkaygaa iskale asagaa alaabo badan ku qorqortay habeen walba aabbahay wuxuu qori jiray buug xasuus qora haddaba arrintan wuuba la socda waxaas madowna uu arki jiray habeen walbo laakiin wuu naga qarin jiray sababtana ma garanayo intaas wuxuu rabay inaana cabsanin haddaba anigaa u sababa miya aabbahay inuu dhinto waa laga baxaaba adduunyo iska dulqaado muraayadda isku fiiri oohin waxaa sameeyna waa garan waayey waa qiso xanuun badan oo dhacday asxaabee layga saara waana ku mahadsantiin daawashadeen magacaygu waa kevin sheekadan waxay igu dhacday 7 sano ka hor da'daydu markii ahayd 13 jir habeenkaas waxaan go'aansaday saaxiibkii xaafadiisa inaan soo seexdo paul haddaba mana aha markii ugu horreysay aan xaafadiisa imaado sidoo kale markaa imaado meesha pizza aan ku cuni jirnay geema wada dheeli jirnay
een marka dambana Facebookan umada ka aan jirna waayo waxa ahayn wiilal dhib badan. Waxaan sameysanay ciwaan feedga oo Facebookga login aan dhahnay. Haddaba qofka aqaanaana fariin u direynay, ninkaana aragnay. Ninkan waxaa la yiraahdaa Frank. Haddaba ninkan waa nin madowa, da'diisu waa 30 jir. Waxaana go'aansanay asaga inaan brand ku sameyno aan dhibno. Okay, saaxiib raygaas ka waran, aad u wanaagsan yahay New York, ku dhaqaaq. Haddaba ninkii nambarkiisa meesha ku qornaa waa wacnay oo naga qaban waa, haddana waa ku celinay. Waraa maxaa rabtaa wixii idin dhala cunay? Anigana waxaan ku yiri waraa fool xun tahay. Taleefanka ku jirnay habeenkaasoo dhan asxaabtaa naqaanaa brown ku sameynaynay. Ha, markii dambena waa daalnay, saacaduna waxay ku beegnayd 7 saac oo habeennimo. Ha, hurdaana qaban rabtay. Ugu dambeyn fariinaa soo dhacda waa yaabna marka yaabay talo wax xilligan fariinta noo soo diray. Markaa fiirinaba ninuu ahaa sabir uu noo soo diray. This is so funny uu soo qoray. Waawar, that is so funny. Micnaha oo laga wado waxaan waa qosola naga daaya ciyaarta. Waraa saaxiibo, gurigan gurigeenni soo ma aha? Uuba noo dhowya meeshaan amaanala dilaacaawaniyo intaa brand sameynayna saaxiib. Waxaan iska fiirsanaynay musalsalka la yiraahdo Jacayl Dilaama Noqon Karaa. Ha, cabaar kadib fariinaa soo dhacday. War saaxiib talo, maxaa dhacay caawo? Ha, waxaana ku qornayd banaanka soo fiiriya. Warniyo waa cabsanaya. War maxaa ka cabsanaysaa? Waxay timaa xun. Ha, manay shin laysatid niyo, caawa lagu cuni doona adig ku taalay. War anaa soo fiirinaa suud bal fule xarweyn baa tahay. Duleeladan ka fiiriyey wax waa arki waaye. Xilli dambana way ahayd. War saaxiib, meesha wax jooga malayaal waalinayo. Gaajaana qabatay, waxaan soo aadnay dhinaca kushiinka cuntaa waxaysanaynay. Si kadisa ayaa taleefan u soo dhacay. War saaxiib, yaa waay talow xilligan waxaana soo wacay. War kuwaa brand ku samayn jirnaa miyiin? Ha, waxaan ku niri saaxiib raali noqo, xaas brandkii ahaayeene. Cabaar kadib waxaa aragnay weligii ma rumaysan karo. Daaqadda banaanka waxaa ku arkay nin taleefan saan u hay. Waawar, war ninkaana yuu ahaa talow? Waaba ninkii Frank ahaa. Aan Frank ku sameynayna wuxuu yiri mindiyuuna watay. War caawa idin baabiinaa, wixii idin dhala cunay, maandho ciyaaliyo, meel gala caaw. Waa soo orodna haddii aan ku qaylinayn. Walidiinteenna u nimaanay, waxaan ku niri waa iska jeeftaan. Maxaa dhaca? Abeyna buduu soo qaatay. Wuxuu yiri waraa soo bax haddaa wax isku haysiin. Anakana run dhan umaana sheegin oo nin baana soo weerara unbaa niri. Habeenkaasoo dhan waa seexan weynay. Ugu dambeen waa iska dhaafnay umadda aan brand ku sameynaynay waxaas. Ciwaankii Frankna waa dhilid garaynay. Asxaabee layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena. Mahadsanid.